السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسلوا تشمال وأنا من عبد الموضوع ما تحقق قادم تونات سيدات وقو قادم لات كرسوين فريئة شمعاتك يا عالم كان هذا وقو قادم لات باي أونلاين أما قرية قادو تشوغات قو قادم تونتي كوروس لغا بحنيو شكاكو شمعاتك تالا يستان دياغو إن شاء الله وحان كسابر لقدونا موضوعنا نبحال قدينا تدبي تمناد labii la tan jaamacadood on article ahaan aan ku soo dhignay website ka dotechmal ama thetechmal.com oo demo name ka soo ma website keenay cusub yahay thetechmal.com oo insha Allah shaashada dhaxayta waxa kaloon insha Allah ku soo bandhig doona dhowr shabakadood oo caalami ah oo bixiya koorsooyin free ah oo ay dhigayaan macallimiin experts ah ona achanib aad keliisay inta badan oo macallimiin Soomaaliya ayna jirin oo jaamacadaha dhiga insha Allah waxaan u kala qaybin doonaa mowduucaynaan ama xalqadeenaan waa laba qaybood qaar lagu baranayo IT ga oo badana inta badan IT ga ku saabsan oo aan dirada saari doono ama information technology ga aan koorsooyin insha Allah koorsooyin ku saabsan aan dirada saari doono iyo qayb ada sayniska ah oo sa jaamacada lagu barto kale kamid tahay medicalka kamid tahay teacher nimada iyo instructionka ayo qayb kale oo aqoon ah insha Allah lagu baranayo iyagana diirada saari doono inta badan waxa san hore soo sheegay aan insha Allah casharkeena ku soo bandhigi doona xawiyan labilaato jaamacadood on article ahaan ku soo dhignay oo newska dad akhriyay website ka ku shiran labilaatanka jaamacadood waa labilaatan jaamacado kala duwan oo isku mid ahayn oo koorsooyin bixinaya badana inta badan ku saabsan information technology ama IT ga koorsooyinka oo dadka badana hadana we are Somali people aan ka cabanno xaggan basic bilowna aan su'aalo ugu badan aan weydiino ardayda ama macallimiinta casharanta soo dhigtay tahay basic xaggan ka bilowna insha Allah iyagana aan tusi doona jaamacadahaasad koorsooyin ugu qaadanaysid oo badana ayna dadkeenu fahamsaneyn jaamacada online lagu baran sa loogu barto insha Allah iyagana casharan ku soo bandhigi doona iyo sida ay soo video ugu socdaan ama casharanti aanba ku iskiil ugu weydiinayo iyo si ku weydiinaya by online aad ku qaadanaysid casharantaas waxa kale oo aan ku soo bandhigi doona insha Allah oo ah mowduuceenan qaar free aan idin tusi doono iyo qaar paid ah ama aad fee bixinayso lacag oo xitaa koorsooyinka qaar kuwan security ku saabsan oo kale ilaa iyo qaar ay gaaraan $200 ilaa $300 aad course kaliya ku bixin doonto insha Allah casharkeen ayaan gudagali doonaa midna idin xasuusiyay casharantan aan ku soo duubnay by computerka waxa weeyaan dadkeenu by practical inaan waxii u tusnayaan ayaan jecelnahay waayo haddaan afkan ka sharaxno la fahmayo insha Allah intaas ayaan maanta casharkeena aan ku qaadan doonaa okay casharkeena iska bilaabayna ugu horeyn waxaan sameynaynaa waxa weeyaan ama marka ugu horeysa horta blue screen oo soo furo kadibna waxaan gelinaa shabakada si toosa oo si automatically directly noogu xiraya okay hore inta soo dhigay marka toos inoo galiyo shabakadii marka toos inoo galiyo shabakada aan toos u galno waxaan insha Allah aan keenaynaa qaxwayaan articles aan soo dhignay maanta article aan gordhow soo dhignay oo ku saabsanaa wax ku baro si online ah in ka badan 20 jaamacadood oo ku yaala carabka si lacag laana articles kan aan aad u soo habeen oo soo dhignay shabakada ayaa waxa ku jira 20 jaamacadood oo free ah laakiin marti rahid ka badi waxaan sameynaynaa internet iska sii akhrisan oo waxa ay ku saabsan si gudahan ayaan u sharaxnay marka waxaan sameynaynaa waxa weeyaan jaamacadaha waxa ku jira waxa weeyaan vulnerability and university of Michigan area adag world wide web contrarian high university the university of reading delfa university of technology ayaa ku jirta university of warwick waxa ku jira kale san jose university of california san diego jaamacado badan ayaa ku jira marka tusaale ahaan kale waxaan ka soo qaadanay stanford university ayaa ku jira oo computer security aad ka baranaysid marka waxaan sameynaynaa waxa weeyaan waraanta horta san diego ayaan ku jirnaa oo aan gelinaa bal
linkiga ay ku jidana xag yaa linkiga wuxuu ku sheegayaa ambitious replay-gi course kan magaciisa oo ah data structure and measurement achievement performance marka linkiga ayad click siinaysaa toos wuxuu ku gelinayaa xogta shabakadan loo yaqaan coursera.org marka toos ku geliyo waxaad helaysaa lure ay ku sameeyaan waxa toos ino gelinayaa saad arkaysiin waxaan gelinayaa course-ki course ka waxa sameeyaysa xogayaan waraanta horta about this course is guys ka xirsanaysa oo muhiim ah inaad akhrisatid hoosyad ka socon instruction ka macallimiinta bixinaysa waxa weeyaan Christian Alfarada Maya Minis Leo Parter macallimiinta ayaa bixinaysa instruction associated teaching professor ah computer science engineering ka assistant teaching professor computer science engineering assistant teaching and professor ka computer science engineering ka bacdi marka uu saaq ugu soo baxaad waxaan iska dhameystid waxa marka kugu xigaa ma lagaga baahanyahay inay muhiim tahay inaad registration marka sign up registration ayaad sameynaysaa registration markaad botonkiira ku jiidid ku soo celiyo registration markaad botonkaayar ku jiidid waxaa kuu soo baxaya inaad meel button ama boxes aad magacaaga ku qor lagu leeyahay magacaaga ayaad qoraysaa oo dhammaystiran emailkaaga iyo password u samayso markaana sign up si aad utatikale toos wuxuu ku gelinaya waxa weeyaan shabakada ayuu websiteka iyo goorta la bilaabayo ku gelinaya aan eegno magaca ayaan ku sameynayna waxaa magaca sameynayna Amin Amin Jibril le amra hore ayaan u sameynay kam imagana waxa websiteka email kan gelinayna waxa noqon doona insha Allah markan era sigis ajina Gmail emailka ay password-ka ayaan horey soo reey password-ka waxaan ka dhigayna password ah kale fasa iska farsan yahay aan iska masnaano ku kala ka bedelna ka baadi kale ka sameeyna sana ba ama inter labada ka tiray waa sala isla toos uga ku gelinaya shabakadii salaan aan iska sameeyna shabakadii ku gelinaya kabaan noob sabe safe password ka kada waayo sometimes waxaa laga yaabaa in hacker lagu sameeyo hadii mar lagu sameeyo passwordadi ku kasnaadan all of them hacker school okay kabaabi inta markaan kaga marno sign up registration ki sameeyno waxa ku yeela xagan button ka yar course wuxuu bilaabmi doonaa 16ka October oo bisha 10aad ee 2015 waxaan ku jirnaa hadaan sanadir ka soo saarno 15kii October 2015 markaan sameeyna 16 ilaa waxa haray 9 cusho 9 ka cusho iska sugi kabaad email ay ku soo direyna ama aad xasuusan karta enroll ayaad sameysaa ama xasuusiya marka enroll sameysid waxa weeyaan waxa ku soo baxaya join specialized marka waxa isweydiinaysa markii waa maxay lacagtan meesha ku soo dhiga lacagtan ugu soo dhiga waxa weeyaan marka aad course ki certification aad raacsanayso ayaa waxa uu yahay inaad certification key marka lacag aad bixiso ilaa 3,500 ah marka certification marka aad qaadanayso ama shahaadada marka aad qaadanayso waa inaad lacag bixisa ilaa ay gaarisa $3,500 aad bixisa ama hadda waa markaas 3,500 aad bixinaysa 4 course guud ahaan ayaad bixinaysa laakiin markan aad paid leedahay pay by courses waa course ama halkii course waxa weeyaan 79 oo batchiska ah oo course oo ana 4 course guud ahaan mana labadan boots ka iman waxa tijidi full course no certificate you cannot get certificate or buy specialized make you have a certificate your specialized or laga yaaba inaad course in kala Afrika dhigan laga yaaba inay jaamacadda Afrika ga dhigan laakiin ma helisi specialized card but you can always upgrade later xagga dambe ayaad ka bixin kartaa enroll ayaad oranaysaa oo macnaheedu waxa soo dhacda tola ama de registration kiyo kala wadaa enroll marka aad raadid internet waxa si taqaana waxaad iska sugiyo marka waxa weeyaan xilliga uu bilaabayo ka baad email ay ku soo diriyaan start marka aad bilaabay insha Allah hadii ay fuwaatna insha Allah markuu bilaabo oo lixlaadka bisha marka aan wax bay articles ay ku soo dhigana hadii ay adag tahay in
si aad u bilaabin lahayd oo ula bilaabin lahayd xilligaas. Haddii kalena insha allah waa iska haddii fududaatana aan isfaraano way fududa qofkaas ayaa fahmaya markaana waa iska dhaafi doona. Kabacdi waxaa kaloon ku xigsiinaynaa waxa weeyaan shabakadaha, bal waxaan idin tusi doonaa shabakadaha caalamiga ah ee iyagana koorsooyin bixiya kuwa beeriya firiya oo shabakada caalamiga ah oo laga yaabaa inay ku xidhan yihiinba jaamacado caalamiga. Shabakadan aan imaqay tusi doona waxa weeyaan waa shabakad aad u weyn oo 20 koors ku jiraan Udemy ayaa la yiraa. Udemy markaa 20 koors ayaa ku jira, waxaana isticmaalay 8 milyan in ka badan oo arday ah. Marka waxaan sameynaynaa sorry wuxuu toos inoo geliyay courseskii marka aniguna home ayaan rabnaa. Marka courseskan inagama sax ninkiga inaan horta isla fahanno ayaa fiican inaan course markuu home ku geliyo home inuu toos inoo geliyay ayaan rabnaa courseskan inagama sax intabe aan home inuu geliyo iyo suu shaqeeyaan intus doon iyo inta isticmaasha inta course ku jirta. Sorry logout ayaan idhaahnaa miya Udemy wuxuu inoo geliyay toos wuxuu inoo geliyay waxa weeyaan homepagekiisa xaggan ayaa search ku sameysa course aad u baahan tahay. Haddii kalena waxaa imika iyagana sharaxi doonaa waxa of 8 million student ee sistema oo registration sam 20,000 oo courses inay ku jiraan learn more ay ku jiraan. Marka sign up aad sameynayso waxa weeyaan sign up ayaa doonay sanab marka jiraadi waxa ku soo baxay waxa weeyaan forumkan oo aad buuxinaysid. Kabacdina sanab marka jiraadina toos wax ku gelinaya waxa weeyaan shabakadii. Laakiin anoo waxaan sameynaa login ayaan sameynaa oo hore ayaan isku rejiskareynay. Kabacdi emailkayga ayaan ku qorinaa, emailkayga markaan ku qorno aan passwordkana raacino toos wax noo gelina koorsooyinkii ku yaalay websiteka Udemy. Marka Udemy toos inoo geliyo koorsooyin badan ayaa yaala oo new and noteworthy iska ayaa kamid ah. Koorsooyin badan ayaa yaala oo ku saabsan developmentiga oo mobile programmingiga oo xagga technologyga ah, businesskii oo kale waad ka helaysaa oo financial sorry management styliska dhammaan waad ka helaysaa home business IT softwareski, officeki, personal development design, marketing, lifestyle, paragraph, photographer, mobile photography, travel photography, health and fitness, adkeeda si fitness, general health, sports, nutrition, mental health, dieting, self-defense, adkeeda si training, teacher training, instruction design, education development iyo teaching tools iyo others ayaa ka jira sida music instrument iyo instrument production ki music fundamentally vocal ki adalkiya dhammaad ka jira Udemy oo social science ki math science and science ki iyo humanities ki waxaad kala ka jira language ka intaas oo language oo Arabic Latin ki kamid ah test preparation ka I don't know in kala yar oo soo biiriyay intii hore maan kumana way. Kabacdi mid ayaan gelaynaa waxaan sameynaynaa diplomacy e-commercial diplomacy tooliska office product waxaan tagaynaa lifestyle-ka VT article food human improvement iga ayaan gelaynaa human improvement iyo human development iyo just say horumarin improvement kor u qaadid slaabki. Kabacdi arko koorsooyinkii ku saabsanaa ayuu toos inoogu soo saaray human improvement. Markaa waxa uu soo kala saaraa aan naga ilaawayn inaan nigu daro laba qaybood, qaar free iyo qaar paid. Markaa paid-kii way uu ku kala saaray markiiba top free courses human improvement ya kamid ah our insider tips on tricks of successful hosting, introduction of irrigation and sprinkler system, mold and how to improve indoor air quality, how can buy RT and collect it made clear. Koorsooyin aad fiican oo human development ku saabsan human improvement ayaa ku jira. Waxaa kaloo gelinaa photographer-ka
سوبر مهمة فوتوغرافر كيسي كود أيان وقلنا ساسي كود أيان قلنا لكن قيوك لبحي فوتوغرافر كي ولي إنه مسوس هذي مركا إساقنا وحا كتيرا كورسوين آدو في عن become better photographer top free course photographer إن بدنا يا كتير سوون أكسان فوتوغرافر خصوصا أسوون آد مهمة أو كورسوين فري يقار لعاد وبغليو كونتون دولار صدون دولار إلا غاريسا سان تدواتن دولار إلا أفرطن دولار سادر كسين إنت هيرا لغا تشكترين وإنت آد كدرسيون حوا إنت هاسين المدير ومركز بيباكي وحاس شركز إنت كاكسين top free iyo kuwan qaar free ah ku jira oo ka mid ah photographer for beginning master class kiisa oo saddex macallin ayaa dhigaya hal lecture oo macallin ayaa dhigaya macallin aad wanaagsan course aad wanaagsan and waxa kale jira insha Allah aan isana soo bandhigtana offside loo yaqaan cyberar oo ah website aad wanaagsan oo laga barto cilmiga IT-ga sana oo information security oo badana inta badan free ah oo xitaa aniga ka barto koorsooyin badan aka sare marka hore aan qaltay waa kan cyberar free online cyber security training for EFA kiliga yaxsiinan marka toos u noo gelinay website ki oo isuna qorsooyin badan aad iyo wanaagsan ku jiraan ila hala khalas khat ka yeega qolos and waxa kale ku jira xaqana tan dib u soo noqon inta noo soo baxay website ku qorsooyin badan iyo jaamacado badan oo aad iyo wanaagsan oo qaali ah oo ka mid ah tan initially California San Diego Washington University of Utah ayaa ku jirta xataa aad ka yeesid Hong Kong University ayaa ku taal Sadar Kisin Xaga Delphi University Norwich ayaa ku jirta Standard for University oo Ingiriiska malaha ku taal ayaa ku jirta Hobby University University of Maryland ayaa ku jirta la waxaa ku jira jaamacado badan ayaa ka yeesa oo aad koorsooyin wanaagsanna bixinaya insha Allah website on free IT and cyber security learning or security at that case so website at when it's in and website at case course in badan oo kata from basic ah oo come to your a plus key come to your learning plus case office 35 project management professional virtual extension management MCS Microsoft system ayano ya come to your network at case sheet your cyber security go add button at case sheet come to your security plus here come in the penetration you see ethical hacking up and bitter hacking and forestry course when add one at case sheet or hagi IT ku saabsan examination key ay ku jira features replacement ya wax badan ay ku jira sidisan hatta career shaqo iyo xaasad ka raasin kartaa employer ka aad ka heli kartaa oo markaad taad dhameysay koorsooyinkii aad shaqaad ka raasin kartid sidiisa waa muhiim insha Allah isagana booqda oo registration sameeya registration marka samaysid kabacdi koorsooyinkaas kaad kaltid ayaad kliksiin kabacdi nood geli koorskan aad qaadan doontid insha Allah saaxan ka xusan recommendation study material ka lagu baahan yahay waxaas aad ka leysaa ka xil ka koobay ana hoos ayaad ka leysaa oo syllabuska ah kan tiyaha oo wada video ah oo by macallinka oo koorjooga isoo koorjooga caadi aad ka leysaa exam xataa ugu dambeyn aad ka leysaa model sam model chapter ka samar xalbanaysa sidiisa aad ayuu wanaagsan yahay course aad ayuu wanaagsan yahay oo dad badan ku xidhan yahay soo da kaarkiisan community ay ka bixiyeen oo said aad ayuu wanaagsan yahay sidiisa aad ka leysaa oo laga yaabaa inay ku yar yihiin websaydadan oo kale internetka inaad ka hesho oo internet shaxda oo ku siinaya websayd ku saabsan kooraska oo YouTube oo ku sameeyay insha Allah isagana booqda maanta mawduuceena intaas ayaan ku joojin doonaa subscribe si caadi ayuu tan banaalkii soo baxay macallinka dhiga badana waa kan kamtiyaga no tankis